سفير كي هوري الدولة أمريكا أو فرنج نيدال كاسي إتوبيا أمباسدور ديفيد شين أيا قرد كتل مامي إن عيد مدى إتوبيان كو أيا كميد نقضان هول قلق أميسوم إدال كاسوماليا ديفيد شين أيا حدا بركا جامعة جورج واشنطن إدال كامريكا إسلام مركان أقابل سنة أما دادا حريركا عالم كا وحان وقوان كاسي إتوبيا أيا كميد نقطي هول قلق أميسوم وكسليي أميد الشباب أسامحيسا إن أيا كوكس بضان أتاجر بضن واسدة وهذا الكهول جيا أفر كنا سدح بقول إيو سجاشن أسكري أي دولة إتوبيا أو قام يتنقون إياه هول قال كأمسوما أتليها عيد ماذا إتوبيا أي أمسوم أي قبا هذا الكجدي سن هذا الك أمباسدور ديفيد شين I assure you that Ethiopia's defense force will make a difference وحان الدين حقيقين يان عيدن كيثوبيا اي كمين نقون يان أميسوم اسلا مركان اي كاقيب قليان دقال كالغو سفين ايو حركة دال شباب وحان ايثوبيا هوستوغي دون تاتلس كسري أميسوم اي فرديقي سوي هاي مقالة مقدشو concept of operation in each of its military activity ciidamada Ethiopia kala hore geyiga Soomaaliya waxa ay ku joogtay go'aankeeda balse markani waxa ay hoostageysa AMISOM amarka hoggaanka AMISOM ayay ku shaqeyn doonta sidaasi waxa yiri General Siles taliyaha guud ee ciidamada AMISOM I can assure Somalis that yet Ethiopian troops were in Somalia before Ethiopia waqtigii hore waxa ay ku joogtay go'aankeeda Soomaaliya balse haatan waxa ay ka amar qaadanaysaa ciidamada AMISOM ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxaana shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa wax walba oo Ethiopianku ay sameeynaan in ay yihiin wax ay la ogtahay AMISOM whatever the Ethiopian troops will do they will do under AMISOM mandate ciidamada jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM waxa ay la hawlgalayaan ciidamada Soomaalida kuwa Itoobiyana waxa ay la hawlgalayaan ciidamada Soomaalida sida uu qabo abaandulaha guud ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya General Cabdirsaaq Khaliif Cilmi ciidamada Soomaaliyana si joint ah oo wada jir ah inay u wada hawlgalaan una xoreeyaan Soomaaliya una xasiliyaan dalka muxuu aha ayaa waajibaadkoodu yahay ummada Soomaaliyeedna waxay u aragtaa inay yihiin dad walaalahooda oo soo gurmaday safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dhinaca Soomaaliya nabad ka dhacda Soomaaliyana waxa ay dani ay ugu jirtaa dalka Itoobiya been on the side of the Somali people for the last 24 years waxaan ahay dhinaca Soomaalida Itoobiya waxay aaminsan tahay in Soomaaliya hadii aysan nabad noqon aysan xasili doonin Itoobiya Ethiopia believes that unless Somalia is in peace, Ethiopia cannot be in peace. xarakada al-shabaab ayaa dagaal kula jirta dawladda federaaliga ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM waxayna shabaab ay gacanta ay ku hayaan deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya hawlgalka AMISOMna waxa la qorsheynayaa in dhawaan la ballaariyo lana gaarsiiyo ilaa iyo 22 kun askari si loo xoojiyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya سلمان جمال سعيد تي في عالميجا يونيفرسال مجلة مقدشو